waxa farxadno ah inaan ka soo qayb galno hawsha halkan ka soconaysa, inaan soo kormeerno soona booqano. Waxaan farxad bay noo tahay. Waxaan u mahadnaqayaa dadka ka shaqeynaya oo hawshaas haya. Magac kasta ha lahaade ama shaqo kasta waxaa ka haye, waan u mahadcelinayaa. Waxaa kale oo mahad iskale hay-adda NESHA oo Highway Authority Puntland oo horeyna wax uga qabatay gobolka Mudug, haatanna weli waxqabadkii wadda oo dhagaxan iyo cadda marinaysa. Aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaa kale oo aan u mahadcelinaynaa.